وحانتو قرمه بودا ميس لا وبيري لا يبرح معنا لا وحبنا ندر مشيرنا لا ندر مشيرنا قاجو دران اي دريميان صابتو اه هو يدود او وحي عنان او كيني جرتي بريهان مشاقو تيجين حنون اوغي عرورتان او لابا كميدا لوغها نافو كيهين مدنا اندها لأدهي او اي وهريسو هو يدود وحا او بلابتين لول قولي لآنا كدب مركي لغا ساري قولي اي دول ساركو احايان قويس كالي وا اغون اي بوسكي ابو نمو او بوحيسي هو يومكو ميلكومو اوغا اقل اي عدعيادا ايو دحان تكاغو هيدان waxayna deegaameysteen geedkan harkiisa oo ay goosha dhigteen guriga aan guriga haastaan raashin ma haastaan aabana ma haastaan aniga u xamaalinay anigii la wadaan bir waa xanuunsaday isku xamaalinay waa xanuunsaday la gaarin ma raashin siisan waa qadan hooyo mako iyo carruurteedu halkan ayay u hoyeen doonaan caawa hadii aysan gargaar helin baahiyaha gaarka ee ay la nool yihiin saddexda carruurta ee hooyumako ay dhashay waxa u gaar ah in ay la soo diristay macluul iyo gaajo baahsan tan iyo markii ay hawlgab noqotay isla markaana ay u suurageli weysay in ay shaqeyso gabadhan iyo wiilkan oo saddex dood kala weyn ayaa ku dhashay cagaqalooca mana awoodaan inay si sahal ah ku gaaraan halka ay doonayaan waxaanuun ay ku dhashteen laa iyo qosas ay xanuun kooda lagu dhalay gabadha iyo wiilka ko xanuun sanal dhale isbitaal ay midna baahan isbitaal noo geeyay waxaan ku geeyay buway gabadha in dollar ee ido in dad jaw ee la dhale waxaanuun sutay jaleeca ku dhacay waa la kaciy saasa indhaha u beeshay isbitaal ay baahnaa isbitaal wax ku geeyay way rajadooda ugu weyn ayaa ah inay helaan dhaqaale ay ku tagaan dhaqtar la tacaala cudurada indhaha iyo lugaha ka galay caruurtan inaan dhaqtar la geeyo waxa hooyadeen dhaq ma haysto ya dara dhaqa jiri xamaale iska baxay dadka oo xaafadan dara iska dhaqay had xanuunku waa iree guriyaha baliyuree beer aan ku baxay ma laab heeyeen raashin u karin aqabado kala culus ayay muqdisho ku wajiheen qoyskan kadib markii ay ka soo barakeeyeen qoryooley xaaladda ayaa si ku sii murugtay markii laga saaray gurigii caruurta gabaadka oo ahaa mana haystaan diris iyo walaalo dejiye guri ay ku noolaadaan محمد موسى ترسن وربحين تغرنك مقدشو